saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda Kenya ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ay ku toogteen saddex xubnood oo ka tirsan xarakada Alshabaab kuwaas oo waqtigaas ku hawlanaa inay aasan walxaha qarxa. Saddexdan xubnood ee toogashada lagu dilay ayaa la sheegay inay miino ku aasiyeen deegaanka ku yaala xadka kala qaybiya dawladaha Kenya iyo Soomaaliya, waxayna isla saasay dhex martay ciidamada dawladda Kenya iyo raggaasi toogashada lagu dilay oo ka tirsanaa xarakada Alshabaab. Sidoo kale booliska dawladda Kenya ayaa sheegay inay hayaan xuq ku saabsan xubno kale oo ka tirsan xarakada Alshabaab oo ku sugan deegaanadaasi xadka u ah dawladaha Soomaaliya iyo Kenya, sidoo kalena ay weli daba joogaan xubno kale oo ka tirsan xarakada Alshabaab deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dawladda Kenya. Ayaa waxaa ka dhaca qaraxyo lala eegto ciidamada booliska dawladda Kenya, iyadoo qaraxyadaasina inteeda ugu badan ay mas-uuliyadeeda sheegato xarakada Alshabaab. Cabdul Jabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal.